sidee rabo kaliya waxay ahayd in meel kasta oo lagu arko idaacada ka aragti duwan dowladda oo ku dhawaaqdo erega madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ku dhawaaqdo in la beegsado. Mana taliyayaasha miyaa ka dhaadhicinaya askarta inay hebel iyo hebel mucaarad yahay oo wixii qaniimo yihiin? Iyo idaacadaha waaweyn oo maxalliga ah oo soo tebiyo wax walba oo dowladda ay samaysay soo tebiyo oo madaxweyne marka uu shil qabto allaho madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday in la beegsado, taasoo qorshooyin. Haddaan ku soo laabto midda mustaqbalka, ma ii sheegi kartaa qofka iskale amarka weerarka meeshaan ha la galo qofka dhihi kara keliya? Laakiin haddii loo sheego guriga cabdiramaan shakuur iskale oo mucaanin mucaarada iskale xasshiiqa iskale haddii loo askari qalbigiisa oo qaniimo eres lagu dhaho oo kaskuulka waa soo qabsana. Meeshaan mustaqbal markii la gelayay amar la'aan miyaa laysan galay? Qof dhahaa ma jiri miyaa gala meeshaan? Oo waxaa ka mid ah goobjoo ka mid ah iyo raadio kumiin telefishinkan dalsan. Tacadiyada inta adiga og tahay oo ama saxafiyiinta loo geysto ama loo geysto xarumaha warbaahinta, dad ka tirsan xafiiska madaxweynaha ama xafiiska ra-iisul wasaare oo aad taqaano inay ama amaamiir bixiyaan amar inay bixiyaan iyagoon ahayn ciidan, iyagoon ahayn madax ciidan, laakiin sivil caadi ah, shaqaale caadi ah oo rayid ahoo dowladda ah ama madaxtooyadaha joogaan ama kalaha joogaan, shaksiyaad aad sheegi karto oo isleedahay hebelaa ka mid ah? Saldhig hebel oo xafi guri mucaarada weerarmu gashay saldhig guri oo mucaarada amba uu leeyahay saldhig hebel aa weerar. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo master card-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.